السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال ميل البوجوكتان هلكني ودنيا 24 وكذا وطن ورالك الدوان أو الحريرة ودمدة جيس كأفريكا عالم كأيا صومالي دا انتبا وحانا هلكني دي كسو قدبنا هدبا ورالك ووين أي ورباهين تعالم كأيا تن قدهبا أي هذا الهياء qodobada aan barnaamijkan ku eegi doono ayaa waxa ay noqon doonaan hadii uu rabbi raali ka noqdo saddex qodob oo kaliya ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed Ali oo markii uu horeeyay baraha bulshada ka soo muuqday isagoo qoraal halkaas soo dhigay oo ku bogaadinayo shir dhex maray qoomiyadaha oromada iyo Soomaalida oo iskaashi walaaltinimo lagu sameeyay isla barnaamijkaas uu ra'iisul wasaaruhu bartiisa Twitter-ka ku bogaadiyay ee ay kala saaxdeen Abdisa iyo Mustafa Muhammad Umar oo kala matala ama madaxweynayaalka kala deegaanka Soomaalida iyo kan oromada ayaan iyagana eegi doona bal kulankaas xabihi looga hadlay xabihi la isla soo qaaday fariimo siyaasadeed oo halka ka dhex muuqday iyo waliba sidoo kale waxyaabaha ku dhex jira kulankaas barnaamijka waan ku eegi doonaa iyadana hadii uu rabbi raali ka noqdo waxaa kale oo barnaamijkeenan aan ku eegi doonaa isagana dawladda Mareykanka markii ugu horeysay waxay ka hadashay xiisadii ka dhacday deegaanada Tigray ciidamada Eritrea halkaas ku jira ayaa ka baxay la yiri sida ugu dhaqsiyaha badan bay dawladda Mareykanku uga baxday waxaan eegi doonaa iyadana halkaas ama hadalka dawladda Mareykanka sidoo kale to safiirka waddanka Ethiopia Rooshka u fadhiya hadalkiisii iyo taamil lamida safiirka Mareykanka u fadhiya waddanka Ethiopia hadalkiisii ayaan bal iyadana eegi doonaa iyo qiimeynta ka soo dhaxbixi doonta oo ah waxyaabaha Ethiopia xilligan haysta iyo culaysyada ay dawladda Ethiopia xilligan wajahayso qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijka dhamaantiin waxaan idin ku codsanayaa in aad channelka YouTube ka Dunida 24 subscribe saarta sidoo kale waxaan idin ku codsanayaa barta aan ku leenahay Facebook ama page-ka Facebook ee Dunida 24 oo idin ka mahadcelinayo sida wanaagsan aad ula socotaan iyo taageernadina iyadana like-ta iyo sidoo kale follow-ba dhahdaan siina share garaysan asxaabta kale tana aad la wadaagtaan wixii taliya tusaale ah dhinaca YouTube-ka iyo Facebook-ka hoos noogu reeba saaxiibeyaal idinka oo mahadsanid ku soo dhawaada qodobadaas hadii uu rabbi raali ka noqdo oo xilli tabinteenan aan ku eegi doono Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa markii ugu horeysay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka xilli maalmihii u dambeeyay baraha bulshada dalkaasi la isla dhaxmarayay warar sheegaya ama ku saabsan xaaladdiisa caafimaad sheegayaana ra'iisul wasaaruhu inuu dhibaato haysto ama xanuun iyo caafimaad darro ay jirto Abiy waxa uu bartiisa Twitter-ka ku soo dhaweeyay ama qoraal uu soo dhigay halkaasi uu ku amaanayo hogamiyasha maamulada oromada iyo Soomaalida gaar ahaan taageerada ay u muujiyeen dawladdiisa muddooyinkii u dambeeyay waa sida uu hadalka u dhigay ee waliba iskaashiga labadaas dhinac dhaxmar labadii toddobaad ee la soo dhaafay waxaa la waayay wararka ra'iisul wasaaraha maadaama aanan lagu arkin fagaarayaasha ama baraha bulshada xilli wadankiisu oo xiisado kala duwan oo mowjado waaweyn qaarkood yihiin bartanka kaga jira hay'adda sirdoonka qaranka iyo waliba nabad sugidda ee waddanka Ethiopia oo magaceeda loo soo gaabiyay NIS ayaa waxa ay wacad ku martay in ay la xisaabtami doonto qof walba oo baraha bulshada ku daabaca ama ku faafiya waxa ay ugu yeertay wararka marin habaabinta ee ku saabsan xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka waddanka Ethiopia hadalkan ka soo baxay dawladda ayaa hadal hayn hor leh waxa uu dhaliyay taas oo ku saabsan halka uu jiro Abiy Ahmed iyo sababta loo qarinayo iyo isaga laftiisu sababta keentay laba toddobaad waddankiisa oo mowjado siyaasadeed dhex mushaaxaya inuusan ka hadlin inta waxa la isla dhaxmarayay warar kala duwan oo ku saabsanaa xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaaraha gaar ahaan in dalka dibadiisa loogu qaaday xaalad caafimaad darteed gaar ahaan dalka Talyaaniga waa wararka qaarkood sida ay sheegayeen laakiin muuqaalada sawirada iyo dhammaan qoraalada kala duwan ee baraha bulshada lagu baahiyay ee la xiriiray ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali caafimaadkiisa ayaa dhammaantood ahaa kuwo waxba kama jiraan sababtuna waxay ahayd dad badan oo ku agdhow ra'iisul wasaaraha iyo warbaahinta gudaha waddanka Ethiopia intuba waxay si toos ah u sheegayeen
إن رئيس الوزراء هو شقديس عادي جوته ولبا ضدك قار وحفيز كرئيس الوزراءها كأركي أيه بلشاد الله وداعي لكن لقوما قن عن أرماها سيجا ما دام وسن رئيس الوزراء يسوقها لل ودنك مريكنك وحا او إشاكوها يا حالد دا كتاقن ودامدا جيسك أفريكا غارهان حيسا دور دا حيسا ودامدا إثوبيا يسودان سيدا سيلامي دا حيسا دا كتاقن قدها ودنك إثوبيا يدقا لدي كدا عايه قبل لدا وقوية ودنك إثوبيا اي ديغان دا تقريقو دا اي إشا سوين وهايا مرايكنكا ايا امر وحا او كبحية مركي او هرسي ان ارتريا سيدا او قد اخسيها بادان اي دمان كلاسو بحضو عيدا مادادا قبل كتكري سيدا اي كو ورانتاي وكالة دا وراركا اي اي بي وكالة دا وصو حيغان اي ساح افايان او هدلي وزارة دا ريميها ديباد عيا شاقي ان اي هيان ورار لايسكوها اللي انكارو وكو سابسان ان داع كوفسي اي ويرارو اي كدعا نحرياها قوحوتيغا يسيدو كلاتو ان لقيستي تعديو كدن اه حقوق الانسان كه واسيدا اي وكالة دوراركي بي فافيساي وحاجراه عدايما موجينا يا ان عيدا مادا ارتاريا اي سي قصب اه ديب اغو علينا يان ارتاريا قوحوتيغا ارلا شاي دالكاس ee ku sugnaa xiriyaha ku yaala gobolka Tigray dawladda Ethiopia waxay horey u beenisay in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin gobolka Tigray kadib dagaalkii dawladdu ay ku qaaday gobolkaasi ayna la gashay xoogagii TPLF oo intoodii badnayd looga itaal roonaaday dagaalkii dhexmaray iyaga iyo dawladda dhanka kale safiirka waddanka Ethiopia u fadhiya waddanka Ruushka horeyna u ahaan jiray wasiirka biyaha iyo masnuuyinka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in uu waddanka Mareykanka iyo xukuumadda cusub uu uga digayo inay soo farageliyaan xaaladda gudaha waddanka Ethiopia ka jirta iyo tan dibadda gaar ahaan arrimaha la xiriira biyo xireenka wabiga Nile oo uu sheegay in xukuumadii ka horeysay ay ku fashilantay dhibaatooyin kala duwan ay geysatay sidoo kale waxa uu sheegay in wadamada qaarada Afrika iyo urur goboleedyada ay wadamadani leeyihiin in ay ku filan yihiin in ay arrimahan xaliyaan waxa uu sheegay marnaba inayna dawladda Ethiopia soo dhaweynayn in faragelin uu wadanka Mareykanka ku sameeyo arrimahaas waxa uu sheegay inaan laga doonaynin iyaga gudaha wadanka Ethiopia iyo xaaladaha ka jira waxa uu sidoo kale carbaabay in muhiimadda koobaad ay tahay in aan la faragelin wadamadan iyaguna ay danahooda gaarka xalista waxa uu sheegay in Afrika xilliga leedahay siyaasiyiin waay arag iyo wax garad aqoonyahan ah oo xalin kara xaaladaha soo wajaha wadamada qaarada waxa uuna yiri tan waxay tusaale u noqonaysaa in wadamadu mudooyinka u dambeeyayba ay ku hawlanaayeen arrimahan sidoo kale tan dawladda Mareykanku ay ku fashilantay in ay dhaxdhaxaad arrimahaasi ka noqoto waa sida uu sheegay safiirka waddanka Ethiopia u fadhiya waddanka Ruushka sidaasi la mid ah safiirka xilka si banaynaya ee waddanka Mareykanka u fadhiya Ethiopia ayaa waxa uu ka digay rabshadaha u dhaxeeya qoomiyadaha Ethiopia ee ku baahaya gudaha dalkaasi oo uu sheegay inay dhibaatooyin waaweyn soo wadaan waxa uu sheegay in uu aad uga walaacsan yahay rabshadahaasi u dhaxeeya qoomiyadaha Ethiopia oo salka ku haya tartan iyo qoomiyadaha ay ugu jiraan gaaritaanka awoodda dalka iyo waliba in ay cid kasta saameynta ugu badan iyada ku yeelato xasiloonida Ethiopia waxa ay muhiim u tahay buuri amniga iyo nabadda geeska Afrika hadii taasi meesha ka baxdo waa khatar weyn oo soo wajahday wadamada qaarada iyo geeska Afrika oo dhan sida uu hadalka u dhigay safiirka xilka si banaynaya ee waddanka Mareykanka u qaabilsan ee waddanka Ethiopia sidoo kale tootariyo ku xigeenka taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa isaguna waxa uu gaaray waddanka Sudan arintaasi markale to sida uu taliyuhu sheegay in ay ciidamada waddanka Sudan doonayaan inay xiriir la yeeshaan iyadoo markii uu horeysay oo uu masuulkani halkaasii booqday ay tahay waxa ayna doonayaan in Sudan maadaama isbeddel iyo furfuraansho ka dhacay arrimahaasi ay ka faa'iideystaan iyadoo sidoo kale to warar soo baxay ay sheegayaan in wasiirka sirdoonka ee Israa'iil uu isaguna tagay dhinaca iyo Khartoum oo Sudan u booqday Sudan ayaa mudaa in ay maalmihii u dambeeyay dagaalka iyaga iyo ka dhaxeeya waddanka Ethiopia in ay ka wado firfircooni dhinaca diblomaasiyadda ay la timid
oo maalmihii u dambeeyayba ay muujinaysay xisadana Ethiopia iyo Sudan u dhaxaysa ee soo taagnayd ilaa 92 ayaan ilaa iyo hadda xal loo haynin markii ugu horeysay oo xal laga gaaray waxay ahayd 2008 oo xukuumadda TPLF ay hoggaaminaysay iyo Sudan ay heshiis gaareen 2018 waxaa jira warar sheegaya Abiy Ahmed in uu dowladda Sudan kula heshiiyay in ay tikray iyo amxaaro dhinacooda aysan ka bixin sidoo kale tana ay qaataan dhulkii ay horey Ethiopia uga haysatay ee 2008 heshiiska qarsoodiga ah laga wada galay waa sida ay sheegayaan wararka qaarkood oo warbaahinta iyo dadka siyaasadda indhendheeya intuba ay sheegayaan laakiin dowladda Ethiopia war ka soo baxay oo rasmi ah oo la xiriira arrintaasi ma jirto ra'iisul wasaaraha Ethiopiana arrimahaasi ma beeninin mana uusan xaqiijinin sidoo kale ta wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka aan ilaahda afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia Dina Mufti oo markii u dambeysay arrimahan ka hadlay waxa uu sheegay inay wada hadal la gali doonin Sudan ilaa ay ka baxaan dhulka haystaan wali waa la isfar fadhiyaa laakiin dhinaca firfircoonida iyo diblomaasiyadda Sudan ayaa ku horeysa marka la fiiriyo ee saacadihii la soo dhaafay mas'uuliyiinta gudaha Sudan soo gaaray oo uu ka mid yahay wasiirka sirdoonka Israel sidoo kale to madaxa ciidamada Africom ee waddanka Mareykanka oo isaguna Khartoum tagay iyo waliba sidoo kale to mas'uuliyiin kale to sida ay wararku sheegayaan dhamaan waxbaas iyo xaaladda Ethiopia gudaheeda ka jirta dhibaatooyinka iyo culaysyada iyo caqabadaha markii la fiiriyo waxaad moodaa in culays badani uu dhinacaas dowladda Ethiopia uu ka saaran yahay ugu dambeyntiina madaxweynayaasha maamulada Soomaalida iyo kan Oromada ee waddanka Ethiopia Mustafa Muhammad Umar iyo Abdisa ayaa waxa ay heshiis ku kala saxdeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee waddanka Ethiopia heshiiskan ayaa la sheegay in uu yahay mid lagu walaalaynayo labadaas qoomiyadood iyo waliba sidoo kale to in ay doonayaan in ay xiriir wanaagsan yeeshaan iyada oo gabi ahaanba laga gudbayo waxyaabihii culaysyadii iyo caqabadihii iyo dagaaladii iyo warxumatashiilkii ay TPLF soo dhex dhigtay labadan qoomiyadood waa sida hal dalka loo dhigay waxaa xusid mudan in ay mas'uuliyiin ka tirsan Oromia ay halkaasii ka hadleen waxaana ka mid ahaa madaxweynaha deegaanka Oromada waxa uu sheegay dalka Ethiopia in uu yahay dal la wada leeyahay aysan jirin cid gaar u leh laakiin kuwi yaryaraa ay doonayaan in ay iyagu say doonaan dadkii waaweynaa ugu taliyaan ayaan darada dalka ka jirta ayaa noqotay in yaryarkii codkooda la maqlo oo ay siyaasadda dalka ka muuqdaan halka ay waaweynkii geeska Afrika aamusan yihiin waxaa loo baahan yahay in ay waaweynku iskaashadaan codkoodana kor u qaadaan ma aha oo kaliya kor u qaadida codka laakiin waa in ay si weyn uga muuqdaan fagaaraha siyaasadeed ee dalka Oromada iyo Soomaalidu haday isgarabsadaan wax walba waa ay qabsan kara waxa ay noqon doontaa mid geeska Afrika oo dhan ka muuqata waa sida uu hadalka u dhigay hadalkan ayay dad badan oo arrimaha siyaasadda waddanka Ethiopia indhendheeyo arkaan fariin culus oo loo dirayay qoomiyadaha amxaarada Tigrayga iyo kuwa kale ee doonaya inay firfircooni siyaasadeed waddanka Ethiopia ku yeeshaan ama sanadihii la soo dhaafayba ay ku lahaayeen waxaa xusid mudan waxyaabaha ay ku wada hadleen dhinacyadan iyo heshiiska halkaas lagu saxday oo mas'uuliyiin dhinacyadan ka kala socda ay ku sugnaayeen aan wax badan lagu ogeyn inkasta oo horumarka iyo iskaashiga dhinacyadan la sheeg shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wax badan ka ogeyn qorshayaasha uu madaxweynahoodu saxay culaysyada ugu badan oo ka dhex taagan Oromada iyo Soomaalida ayaa waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira magaalada Dirri Dhaba oo qoomiyadda Oromadu ay xilligan aaminsan yihiin in aan looga daba hadli karin iyaguna ay iska qaateen inkastoo ay ismaamul dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan ay tahay marka la fiiriyo guud ahaan xaaladda sidaasi la mid ah waxaa iyadana taagan arrinta mooyaalo oo iyadana muddo soo taagnayd markii la fiiriyo qaar ka mid ah deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida oo doorasho ahaan la raaciyay ayaa iyaga laftoodu waxay u baahan yihiin in laga hadlo oo dowladda federaalka Ethiopia iyo deegaanka Oromadaba lagala hadlo waana waxyaabaha madaxweynaha dowlad deegaanka iyo mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida
looga fadhiyo in ayna sidii ay ahaan jirtay horey heshiis aan macno badan ugu fadhiin shacabka dowlad deegaanka aysan saxiixin dad badan ayaa arintaas si weyn u hadalhaya markii la fiiriyo xisbiyada mucaaradka ee dowlad deegaanka ka jira iyo qaar ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda indhaindheeya inkastoo ay jiraan kuwo sheegaya inuusan heshiiskan soomaalida dan ugu jirin kuwaasina ay yihiin kuwa naqdiya siyaasadda dowlad deegaanka iyo madaxweynaha xilligan xukunka haya iyo xukuumaddiisa intaas ayaan xilligan kusoo afmeeraynaa barnaamijkan kooban oo aan uga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey waddanka ethoobiya kuna soo qaadanay hadalkii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaare abiy axmed muddo 2 toddobaad ah sidoo kaleeto dowladda maraykanka iyo ka hadalkeeda gobolka tigrayga iyo inay ciidamada eritreya ka baxaan iyo weliba sidoo kaleeto aan kusoo qaadanay heshiiska urumiya iyo soomaalidu ay wada gaareen tan iyo kulanti dambe waa bahda dunida 24 idinle sidaas iyo nabad geliyo.